الله نحرست سدح قف أي كجير يودش البابور أو كدا عبور تضوق الشيخ هل كي تضبط قف وكرنا يكون عوامين كوبية توان قف وسدح كم ده هيجير يودين أي سمك باللقي عش بتالك دك مدى الشيخ مامورك قبل كساحل يسدو كلا عيد مدى مانك يبهد عافماتك يوجر مدى مكي وشلك السدعي قدميها قبل كساحل يحقيها قبل كا يستمركي بالجاري قبتي وشلكو كدا عيو قدك مدى بربرا يستمركي وأسو قدميي تذكر دوا عها يسدو كلا سدح دي قف إيجير يودي sidaa dawadeeda arkaysan halkani imkaan ku sugan yahay isbitaalka degmada Sheekh oo la keenay dadkii meedka ahaa iyo sidoo kale dadkii dhaawac ahaa ee gaarigaasi dowga Sheekh maanta ku qalimay wax ku noqday hadda dadka ay dhaqaatiirtu waxay ku hawlayeen sidii dadka dhaawac ah loo geeyay lahaa isbitaalka degmada Barbaraan oo loogu gudbin lahaa baada caafimaadka sidoo kale maamulka degmada Sheekh ayaa dhankooda kaalin weyn ka qaatay gargaarka iyo sidoo kale adeegsiinta dadkii wax ku wax yeeloobay shilkaasi maamulka caafimaadka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa sheegay in heegan ku jireen tan iyo waqtiga uu shilku ka dhacay deegaankaasi buurta dowga Sheekh baabuur ay leedahay shirkadda socdaalka Sky oo ka soo baxay boosaaso shaqo midii waa dhaawac صدح قفوا ميت أفر قفلوا في يوين أفر تقف دواء علصة وحوية فارح علي عبدي محمد سعيد موسى مروع علي إبراهيم عبد الله عبد عثمان هي مرسل وشريعان وضعها قارقة وحوية شن تقف دواء إن سو قاري وقول علصة يا دان الله عسبتال قدك مدى الشيخ إن الواحد شريع شن قفوا في يوين وحبقى بن عولية صلاة حيف فرحية أولاد عيسى عثمان عبدي عثمان يا شكري عبدي عثمان سافر تاقو في حبابا قبان انتي أليك أمو قواني استاكا أمو قواني أمو قواني هادا محيو توي داوي أوردن والله قاضي وحاني قد بني بربراء سيميحي كان لها رسوه قد بيو هل وفا يا أقول عسلاء هذا رأي والكي محيو توي قاريقا مركا إساقنا محيو تولي وحان صارنا قاريقي هارتفكها وانقود دنين وقواضا محيو توي هرقسي لو نقول سكت بيوم كذا بالبراء ما كان محي تولي إن آت بيوم سين برا صعب كقبل كا أو محي تولي نا نا جرود كانوا اسمه يا عم بس أسمع سراكيش عيدا كه نبتقلي ده ودوين كا يجي يقول لهم كودا دليل أسوأ شيء دي وضيع شباب ورت الركاب كغادا أيو كلا جوشة قبل ضي دقمين كدل كا يجي وليبا وده ماذا شار كا وحن قاعد الليلة سيبا كوش الكلا سيبا كوبس الليلة ee wadooyin kaga gooshiya gobolada rakaab ku soo qaadaya waxa aad moodaan imanka waliba gaar ahaan barka imaraya inay ku asqoobaan buurta waan leeyahay baabuurta la jeegray amar baan la siiyay waa ku dhaqmayna baabuurkii aan ku qabanno cilad iyo xawaare iyo faas oo aan horay ugu shaqeynay talaabo shaqiga ma fasaxba ka qaadayna taayirradooda mas'uuliyadda ninka darawalkii waa mas'uul dadka waa ka mas'uul gaariga waa ka mas'uul ummadda maraysa waa ka mas'uul wixii dhacaysa ka mas'uul ku xigeenka duqa degmada Sheekh Cabdiraxmaan Artan Abakur ayaa isaguna ka mahadnaqay gurmadka uu maamulka gobolka Saaxil uu la soo gaaray markii uu shilkaasi dhacay dhaawaca dhimashada intaba magacyadooda waa halka ay noo sheegay barasaabka gurmadka soo sameeyay ambalaasadii inoo keenay saddex ambalaas intii dhimashada ahayd waxaanu geeyneynaa berber uu qaadaya talaagada halkaas lagu ridaya dhaawacana waa tala qaaday isagana waxa qashii halkan loogu xaray isbitaalkii maba jiraan aad baan ugu mahadnaqayna gobolka gurmad ka fiican ay sameeyay gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haash oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka waramay shilkan ka dhacay goobtaasi sidoo kalena fariin u soo jeediyay wadayaasha gaadiidka kala duwan ee maraya wadooyinka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan la kulanay waan gurmad u soo sameeynay shilka ka dhacay buurta Sheekh sideedaba baabuurtan basaska ah ee shirkaduhu leeyihiin waxaan anuu u arkaa inay sidii caadiga ahayd u socon waxaan fariin u dirayaa inay si wanaagsan oo degan oo waa rakaab sidana ay u socdaan hadii baabuurka xadkiisa la dhaafiyo waxa weeyaan taa dhibaatada ayay tuka badan baa dhacaysa maalin walba waa shil taagan wadadani oo dhimasho iyo dhaawac ah si taa looga taxadiro waxaan farayaa qolada baabuurta inay baabuurtooda si wanaagsan u socdaan sidoo kale qoladan kale ciidanka nabadgelyada ee gobolka iyagana waxaan farayaa inay baabuurta u fiirsadaan
wixii baabuur ah ee aan socodkiisu saxnayn oo baabuurka aan saan u socon amaba xadkiisa dhaafa inay talaabo ka qaadaan. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cusbitaalka Sheekh, shaqaalihiisa iyo kuwa berbera gurmadka ka soo sameeyey oo runtii iyo ciidanka nabadgelyada oo gurmad fiican sameeyey. aad iyo aad baan igana ugu mahadcelinayaa. baabuurkan ku dhacay Dowga Sheekh oo isagu ahaa baabuurka qaada dadka rakaabka ah ee u kala goosha gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxa uu ka yimid maalintii shalay ahayd magaalada Boosaaso ee dalka Puntland, isagoo ku socday caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. dadka dhaawaca ah ayaa iyo sidoo kale dadkii meydka ahaa ayaa waqtigana la keenay cisbitaalka degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.